kulanti wanaagsan oo wacdaa odayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad walba haddaa oo kale aad halkan ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada ugu doorka roon ee toddobaadka ka dhacaya Afrika ayaanu inta badan kusoo qaadanaa qodobkeena caawa ugu horeyna waxaa ka mid ah kulankii taariikhiga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweyne Dayib Rajab Orjagaan maxaa ka soo baxay safarkaas muxuu daarnaa. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa haddii allah awoodda la yidhaahdo shirkii IGAD oo kaga furmay dalka Kenya magaalo madaxdiisa Nairobi kaasoo loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka maadi guuleed ra-iisul wasaaruhu ma aadin madaxweynuhuna ma aadinin waa maxay maxaa iska bedelay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya admis oo loo kordhiyay dhaqaalaha ee horey loo siin jiray iyo waxa haatan kusoo beegay waxaanu eegi doonaa oo kale dalka Kenya oo bil doorashadiisii ay ka dhiman tahay ayaa Soomaalida halkaa ku nool dhaqaalo fara badanna ku haysata walaac fara badan ayuu soo food saaray ayagoo cabsi fara badan ka qaba qalalaaso siyaasadeed dalka inuu ka dhaco ayagana uu galaafto. Haddii ilaahay yiraahdana laba qodob oo kale ayaa loo eegi doonaa waqtigu noo musaabaxo. daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada qodobadan inaad nala falanqaysaan nala qaadaa dhigtaan baanu doonaynaa maxaa yeelay anagu idinka ayaanu idin shaqaynaa waxaanu soo aruurinay intaanu islahayn way ugu door karoon yihiin toddobaadkan iyo Geeska Afrika saameynta ay ku leedahay siyaasada bedelaysa dhaqaalaha horumarka iyo dib u dhaca waxa ka jiraba. Haddaba arrimahaas waxaa ilgaara ku hayaan aad iyo aad u jeclaya sidii raliisul weysaan ambassador maxamed caalim soolu daawd ee saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu walaalkay cabdixafiid adiga iyo tiimkaaga soo blish tv waan salaam sidii rambaanu kaga qaadnay kuna soo dhaweynayna oo haddii aanu ku bilowna marka ugu horeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii labaad ku tegay dalka Turkiga oo taariikh aad iyo aad u fog oo haatan burburkeenii kadib ka fogba xiriir uu ka dhexeeyey muhiimad intee leeg ayay leedahay madaxweynuhu inuu arko turki muhiimadda ay u leedahay dalka Soomaaliya hore ayuu ula soo shaqeeyey Orjagaan haatanna waxaa muuqata wada shaqeyn horumar iskaashi dhaqaale siyaasad iyo weliba mid abniba in laga wada hadlay sidee u akhriday wixii kasoo baxay iyo safarka madaxweynaha iyo weliba dadkii madaxweynaha la socday oo qaarkood safarkii horena ku weeliyey soo dhow. Marka hore say dhegeystayaasha iyo dadka daawada ii fahmaan madaxweyne Xasan Sheekh 2012 ilaa 2016 fursado badan ayuu caalamka ku tegay dalka Turkigana sharar badan waxaa ka dhacay ahaa wixii la jiray higsiga ama Somali building oo mantaqaada shir uu turku qaba qaabiyey oo ahay dibuliska dalka Soomaaliya. Markaa madaxweyne Erdogan iyo Xasan iskuma cusba oo kulano hore ayaa waxay dhex mareen 2015 iyo 2014 dhex maray iyagoo meelo badan isku arkay oo shirkii London isku arkay oo shirkii Brussels isku arkay. Turkigu markaa 2009 abaarihii dhacay wixii ka dambeeyey wuxuu si fiican ula soo shaqeeyey dowladdii Shariif Sheekh Axmed, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii mutaqaana farmaajo, hadda wuxuu la shaqeeyey dowladda Xasan Sheekh. Markaa Xasan Sheekh fursado fiican ayuu wiigii hadda bilaabmay ilaa Isniintii ilaa Talaadadii ilaa iyo muxuu ahaa fursado badan buu helay oo ahayd inuu maxadka siyaasadda arrimaha dowladda Turkiga uu la hadlo uu sheego waxa uu ka aaminsan yahay istaraatiijiyada Soomaaliya, inuu tagay shaqooyinka lagu tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed oo qudur cajiiba uu ka jeediyey oo uu ka hadlay mataqaana in qof kasta uu meeshan ku yimid sharafta umadda Soomaaliyeed oo uu ka hadlay qofna inaanu qabiilkiisu keenin inuu Xasan shalay kaaraan deganaa mar airborka deganaa isagoo madaxweyne hore lagu yeerayo meel laguma casuumi jirin. Markaa qudur cajiibay ahayd oo professional ah. Markaa hadda madaxweyne Erdogan maadaama uu madaxweyne hadda uu 20-kii sare intuu prime minister ka yahay iyo intuu madaxweynaha yahay ku dhowdahay Soomaaliya si fiican buu u yaqaanaa wuxuu kasoo bilaabay heer ee burburtay. Markaa waxyaalihii hadda isla gartay waxaa ka mid ah in la sii wado arrimaha wada shaqeynta amniga maadaama Soomaaliya cunaq qabateen saaran tahay oo ah in tababarka ciidamada la sii wado, in maalgelin Turkigu ay sii socoto oo xoog saaro waxbarashada markaa oo reformka waxbarashada ama dhalinyarada Soomaaliya skillka waxbarashada laga dhiso, iyo in mataqaanaa goobaha ganacsiga ama sida dekedaha wadooyinka waxyaalo badan la isla garto. Markaa Turkigu ilaa iyo hadda 2009 ilaa hadda wax shaqo abuuridu haya ma aragno. Waxaan aragnaa un relief kaalmo inuu bixiyo ama hay-adda laanqaynta cas Turkigu bixiso. Faa'iidada airborka iyo dekedan waa shirkada private oo Turki ah. Markaa dowladda Turkigu wada highway dhistay ama dekada ay dhistay ama hadda wax weyn oo hadda aan ka aragno ma jirto. Markaa waxaan rajaynayaa future-ka haddii Soomaaliya degaraasho siyaasadeed hesho in wax fiican laga helo. Waa gartay markaad eegtid dadkii madaxweynaha la socday ee ku weeranaya shirka, dad shirarkii hore la socday ayaa ka mid ahaa
لكن dadka qaar kood waxay leeyihiin dadkii dhaqaalaha yaqaanay ee culayska bulshada ku dhexraa ee Soomaaliya ka soo shaqeeyay in fara badan lama kaxaynin oo safarkan kuma aysan weelinin ma waxay ahayd arrin ku talagalay mise waxay ahayd baa isleedahay arrin iyadoo laga fiirsan waqtiga uu saabix waayay in loo tabaabo shaysado badan loo wato oo markaas dad rug cadaaya la geeyay meesha junior ministeriska ay iyo dad dhalinyaro ay la socdeen madaxweyne marka waxa weeye waxa aad sheegaysaa anigu waa dareensanahay in madaxweynuhu ilaa iyo xilligu 12-kii markii uu xilka hayay 13-kii madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar kasta kooxda ku xagaarsan oo u badan dhalinyarada ama qaybta warbaahinta ama qaybta brotokoolka hadda wax technicala ma kaxaysan oo technical waxa layihahdaa guddiga dhaqaalaha baarlamaanku hadda jira guddiga kama kaxaysan aqalka sare oo dad ay ku jiraan senior sida cabdi ismaaciil samatan oo kale advisoriskiisa ay ku jiraan cabdiraxabaadiyo bangiga dhexe oo dad ku jiraan mataqaanaa ururka ururada bulshada oo dad mataqaanaa hay-adaha madaxa bannaan ee soomaaliya maxadka heritage madaxweynuhu si ballaaran wafdi umu kaxaysan oo mataqaanaa markaad miiska fiirisid waxa turkiga kalaa kasoo socda minister mataqaanaa advisors oo dadka beeshaas ordoga ag fadhiya iyo dadka xasan ag fadhiya markaan shakhsas oo dad waad soolas wada qaala shakhsas aan u naqaanaa marka labadii nin la taliyaha niisa taliyaha niisa oo mahad salaad ahaa iyo latiisa arvaysiisa amniga marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen mataqaanaa dhalinyaro oo wasiirka cadaaladda ee hore uu ku jiray iyo dad lamida marka waxaan rajaynayaa inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ogaado waxa uu yiri waxaan doonayaa soomaali heshiis ah caalamka heshiis la ah marka soomaali heshiis ah suurtagal noqon mayso inuu mataqaanaa uu mar kasta oo uu magaca soomaaliyeed uu isagu ardayda soomaali u sheegay wixii uu ku khudbeeyey waa inay ka muuqdaan xafiiskiisa waa inay ka muuqdaan waftigiisa waa inay ka muuqdaan talada marka uu talada baahiyaa haddii kale waxay noqonaysaa inay wax yaroo kooban ay ku koobnaan karaan marka waxaan u rajeynayaa madaxweynaha inay dadku indhaha ku hayaan oo dadku ay soo mareen waxyaalo trauma forum oo qaab xun lagu soo arkay hoggaankii isaga ka horreeyey ee kooxaysigaha iyo isaga nafarkiisa kooxaysigiisa hore marka hadduu waddadii ku noqdo oo ay noqoto maxaa la ii weelinaya waddadii ku noqonayaay taas waxa way adkaanaysa marka waxaan rajaynayaa kole safarra badan soo socda inuu sida institutionku u ogol yahay safarka ujeedada loo aadaya maalgashiba guddi dhaqaale soomaaliyeed baa jira safarka ujeedada loo aadaya ma amniba ma booliiska loo aadaya safarka loo aadaya ma dibuliska dalka oo mataqaana yaa raacaya madaxda maamul goboleedyada waxaasleedahay waxaan leedahay haddaan ku fahmay safarka la aadayo waxa ujeedadiisu ay ku salaysan tahay iyo dadka ahalka u ah hala iswaafajiya ha waxaan saasan leeyahay dadka ehelka u ah oo mataqaana arvisorska marka oo waxaan yaqaana haddii arrimo caafimaad jarmalka oo kale hay-ad caafimaad oo caafimaad shir caalami caafimaad oo madaxda afrika la isaga yeerayo hadda waxaa soo socda shirar african union iyo au baa soo socda waxaa soo socda america iyo africa soo socota shirar badan caalami baa soo socda intuu xilka haya marka waxaan rajaynayaa labadii safar uu imaaraad ku tegay turkiga dadka soomaali wax ka falo gaar ahaan aniga iyo inta lamidka ah markaan iswareysanay kumaanu qancin qaabku kooxaysiga labada kol uga qayb galay marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha fursad la siiyo oo uu ay gaadho fariimaheennu oo uu iska ilaaliyo nin jeclaysiga iyo kooxaysiga waa gartay dabcan garbaad ulidinaad wax dhaliishaan dadkiina wax falanqeeyay iyo dad kaleba dhinaca kale haddii aanu ka fiirina ma oran karnaa madaxweynuhu waa cusub yahay markaanu eegno teramkan hadda uu xilka loo doortay weli ma aysan cagadhiganin dowladnimadii laakiin uu soo socdaa waa soo guuxayaa yaanaan ka hormarina fursad hala siiya taa laftigeedu ma kuu muuqata adig may hadda waxaa jira already 200 xildhibaan ku dhawaa doortay wuxuu haystaa cod aan caadi ahayn buu haystaa waa intii hadda doorashooyin ku dhacayeen ilaa 2012-kii waa codkii ugu badnaa ee madaxweyne uu ku helay institutionkiisa waa inu isku haya baarlamaanka intaa leeg ee 200 qofa waa inu isku haya baarlamaanka labada aqal ee saraaca waa inu isku haya maamul goboleedyada marka madaxweynuhu waxaan u rajeynaynaa hadduu buudland doona inuu dayactiro waa inuu siciid ku dayactiraa inuu siciid meesha ka saaro maaha ama qoorqoor meesha ka saaro ama cabdiciis lafugare meesha ka saaro ama cali guudlow ka saaro ama culfish meesha ka saaro madaxweynuhu waa inuu ku sameeyaa systemkii horeo jira oo dhisan in dadka talada wax laga siiyo maamulka la ixtiraamo goleyaasha baarlamaanka la ixtiraamo
وحين لا يسوي إلا إس احترام والدولة دي بدنا نقطه واحد ثلاثة لبلا إنه يجي سياسة ليدا أب كاسر وأرجع معناك وآه إن قفل المنطقة أن لا هيب سوء عمل الإيريو عمل العلاديو محمد كينيسو مركا هدي كوفر قبل بني كترته وإن عبد العزيز لفضل الاحترام يو وستوشي بغلبك الاحترام يو وإن وحلوه بدلا أو دورشة للد دياريا أو هبكة للد دياريا مركا كورياشة بغلبك إيه قدير ذو فورين بولسيقة إيه منطقة مدحتوية يري وزارها يترياشة عيدنكو ثلاثة مدحينة وللي مركا مدحينة وإنه ستي موقع نقرأ ويا باستور اد يا باستور داود واحد داود جاب برنامج كورفينت جيسكا افريكا وتصدوا الله تصدوا الله البرو حنا سوق قادنا قودبود هو وين جوال كدعيا انا كما تنتين سدا البرنامج كان ugu xirantiin iyo kuwa kale balan ra'yigeena noo soo bandhiga ambassador sidoo doodayo qodobada kala duwan ee taabanayo iyo sidoo falanqeynaya iyo in kaleftigina aragtidiina waxa taabatay umar finish taa qodob kale ugu gudbinin ee dad kale madaxa barnaamijkan waxa ka hor qasmayna gobolka banaadir oo muddo dheer baaritaan aan soo wadnay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool dhowr bilood qorban soo deen haatan halkaan in soo saari doona barnaamijka ugu dhamaado dadkiina arkayna ay arkaan waxay ku tilmaamayaan umar finish gudoomiyihii abid ugu liitay ee gobolka Muqdisho gobolka Banaadir Soomaara shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah la hadalnay ayaa sida aaminsan raayiga Brit Soomaali TV maahan nevertheless barnaamijka halkaan in soo saari doona ambassador aad iyo aad ku soo noqodobka qodobka xiga een waxaan ognahay shirkii IGAD inay madaxba qaarkood ka soo qayb galeen een inkastoo Soomaaliya uu ku matalayay ee rayisul wasaare ku xigeenku u tagay een madaxweynuhu wuxuu yiri Soomaali heshiisa een jaar kan heshiis la ah iyo dunida inteeda kale inkastoo mar walba ayso suurtagal ah inaad cid walba heshiis la noqotid laakiin maslaxadaada inaad ilaashatid ayaa muhiim ah oo aan fahmi karnaa madaxweynuhu soo hadal ku dhigayo iyo sidoo wuxuu xeerinayo een shirkaas muhiimad gaar ah ayuu lahaa madaxweynaha dabcan shirkan een balankan dayb rajab orj gamba kasuri een sida aan warar ku hayno inkastoo aanan xaqiijin karin xamuuqata madaxweynuhu markuu isbarbar dhigay in Kenya iyo meesha la yiraahdo Turkiga inay Turkigu la qiimo badnaatay muuxaba iska bedelay shirkaas meel culays fara badan Soomaaliya u lahayn si Soomaaliya waxay u socotaa xilli iyadu ay ayatinkeeda u tashato oo iyadu marka ay kala doorato meesha ay doonayso in ay marka gogosheeda dhigato ka garnaqsato suudhu waxa shirka IGAD waa shir sanadlaha oo hadda gudoomiyaha ee ملتلق السودان عبد الفتاح البرهاني أيها ده الجامعي مثلاً هو ركيات إسماعيل عمر جيلة أبي أحمد مثلاً المزفيني يجد نحن الخلافة كتلة وكان منحنو سقى جوار في سكلة كفر قينهان هاي لا إنستيوشن ك الوزارة حمس إنه قطع بقلاع هاي عاد عيد ما هاد حق ولد ما هاد حق ولد أنا ما أركو إنه يهاي في الوزارة رجال ما أركو ما هذا وحمر الجنس ما يهاي في الوزارة رابلة حكومة دي سودان وحكومه هذا متقارنا ان اغاسمياشو غود الدولد ايا انو سو شرحان هاوس اسكال فكا مهد واحد دبان ريوزار كخيغين هوره ان لا يراهو وادعي كرتا ريوزار هذا كخيغين مجرو دول ريد حكومه دي خيل كو وريت ساسا لو كلت اي واحد مش ويجي عيلها لو سو جرا قدومي برلمان كو واتري حتى لو قدومي بارود واحد انستوشن حتى ريوزار لا دري او قدو انا صار ما ادري او اي صوره هيئه مدح برو هدا حبر جوقه او دي بتقنا عاصمه قوا او دي انستوشنال نجرا بركا كفر سما اهان اي كمته دولاسي اهان هلكا فرصه وين ما كل مني او اهي ان دور كنا عن سيب النظام في سوى حد صيمت هي جولاش لا صوت دورتي الى وحا كغا حق لهيد الى هدي لوايو وحا كغا حق لهيد بدو كحيان السعيده السعوديه اي حق كغا لهيد الى يدي ادو اكو سيما دخيله هي بركا qaab kasto oo mataqaana shirka looga qayb galay inkastoo oo mataqaana madaxda hurriyadda qodob ajeeb uu ka jeediyay abi ahmed iyo kuwa halleen naqlaaf suudaan iyo ka dhaxeeya ethiopia wax badan lagu xamiyay wax ajeeb ah in mataqaana afar tiisa la soo dhaafay geeska afrika ay saabeeyeen ay xiyaab leh oo dadka ka yaabiyay covid 19 oo mataqaana masiibo aha oo si gaar ah faqriga iyo dadka dhibaataysan abaar hadda socoto oo deen inta ilaahay uu wada kabar yahay oo umada ka badbaadiyo oo de geeska afrika oo dhaysta iyo calaado soo noqnoqday oo uganda ka socda oo suudaan ka socda oo jabuuti ka socda oo soomaali ka socda oo ethiopia ka socda oo kenya ka socda oo soo noqnoqday marka waxa ay qaabtaas ilaahay muqleed ii gadna waxay u eegtay hadda in burburaysa maadaama markii hore ii gadi ku dhisnay siyaasada ethiopia xarunteeduna ay heeg jabuuti waxa laga yaabaa in ururka ii gadi
هذي قلاصة يتبو سيصع ضيئنا نعوه بلسي يلندوني وحقاك اهدي ادوه مازن تاشم هذا واحد ترادا ايحتاج ايد من ريب قرفوين تايا داوان ايسان داوضي سولو هذا ملك سوى جنودك جوكتان هذي اه نوكو قدو من الابضاء قدو امباستورا نو قدو منو ادمس ايو ايو ده ارنت ان قالاها كساب سر محيسة عدان كساب باقي محيسة وغالق انت هاي سوماليا ان غورماس الهيلي دورا ايدن سوماليا ده سوو دد كان يدل كان كفران اللوغة مارم ايدم اذا قلاد يدل كهو يجو سولو قدق أرمه هدي بدأ من قدق سياسة أرمه هدي بدأ أي يودا لعلت بقول كم مليون لا بقول يلا بعدين كم مليون هاي صارت كان لوك رجعي إن أتمس لسي أمريكا ورا هاي أمي صوما هاي وأه هو الجلك عصوب متى قلنا كم الجلك والله عادي أقول بده وانو قلنا ده وحيلا وقلنا ده عيلا كوي إلا يلا بده كل يو تضبطي إلا هدرة وحي قاتن إلا 2.3 بليون أكون بحدي أو واحد معقول على هين أو متصد أو العقد بدن بأكون بحدي والله لو كنت دوي تبانكي إلا أي حد أو أهدوري ثلاث سنوات العقد بدن بأكون بحدي مركا وحيالها صورن وحيالها من غير حس يخلق السوقيو إني عيد المدي إن يعني يروح ده الغطة برا تركيا يكون ده الغطة برا الدور إلا هاد الدوسية عيد ما يسمع الله ليه داعي أو قبل الله لقى يسمع من قبل لقى يسمع وعيدك البوليسك مركا العقدان هالجلك أتمس لسينا يا ما هنقول قيمة البوليسك أمانة وتغريب ترجع ومسي بهني وحرف الجينة إلا هو فصل حلاطن كا هذا ما أعرف الدور والعك ترى سهدي إيجي وضعك تهاي إن السياسة الصومالية ما دا بقول إيه اللي بعدين مليون سنة في عيد بقى الصومالي سيف عم بقول السياسة إن عكس لو كده السياسة أمانة قطه قرب كوتان عمتدا قودنتا بقول عسكري قام الصوم كا دلك الصومالي وتركوا إلى اللي العك لا بقول الدولار كبرة فكا عسكري الصومالي لقطة بقول إيه اللي بعدين دولار أما لا بقول لقطة وعشور تصوماليو إبن سامركا كسياسة أهم وإن مدح الصوماليين أو في يوجر كهير ما من قولات يهير دول في الرب وإلا جاي الشيء إن العدد هسي إيه يودا وإنه أقشى أو ضد صوماليين أو بلن با يوروب كنو الأصامين كله بارلبان كيوروب يبارلبان هذا كلا يوروب كنو الأو والله بنكرين كرا صوماليو قل بجوجو وحول بحدو الديار بيوهيم وحال لغير السياسيين تصوماليو يسكو حرمان الصوماليو قدد الأمين كرا ووحكس وحود الوقع أمين كرا وحقاً هذه الأدوار ما تنتهي الدولة الأمبراطور وبسو لوين يا مرحبًا أول كيان كرادان وقلنا واحد لوجنا دلوقتي كين دوا واحد كت سعودة كي كقبسو مدورة العادة دورة شو واحد يرأي كهرين دورة شو هذا دوينا حسوا مريض حنتي ده كله يقوى كلو دقن أيه عبسي وين سوف وصارتي أو كبعنا يقرالاسين أو كده هذا كله واحد لوجين إن مشيتي وحلي هذا أما إن مدي وين ده كقاركو دقولي oo markaas een dhibaato fara badan ay soo gaartay Kenyaatiga dhexdooda Soomaalidu qaar badan bay ku haystaan ee maxay ka baqanayaan ee maxay dawladda qaban kartaa Soomaaliya madaxa ku jira een oo u dhigan nagul arrimaha Soomaalida iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda badbaadshan een waa maxay akhriintaada ku wajahan doorashadan iyo Soomaalida Kenya ku nool gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa oo dadka Soomaaliyeed ee sharciyada haysta ee kaararka haysta ee ku nool Soomaa waxa lay Soomaalida codayn karta waxa u dhawdahay إلا تضرب بقول أو كل أو بهالمليون مجازيسنا وذكرك تا ده كينا وحلا ده كينا وحلا فيلنا يعني قضين دوران أما الجين تقدر استات محددة استراتيجية ده كينا وقصص عليه لبي لو يتم مليون بع قضين دون تا مركان لبي لو يتم مليون مركان كنا هاي هالمليون كمانين سو ما هو ذكرك تا وانا وحنا دقينا قبل كوو قوي بري وقبل كوو وين كيان دقينا ده كي ده لو أبو ري أما ده قبل لقى الشقي معه واحد ذكرك تا إنه جاي قبل بربري gool oo mid ka dib biile weeyey gool xoola leh gool beer leh gool biyo maran waxaad garan kartaa intaas leeg oo lagu noolaan karo oo wax lagu sameyn karo inaan oo gool heeb leeyahay marka waa siyaasiyada Soomaalidu markay codka soo qaataan Nairobi way degan yihiin ee magaalooyinka ee caanka sida Garissa ee sida mataqa Wajeer Madeira inta lagu noolaan karo kulliin siyaasiyadu waxay ku leeyihiin waa meel al-shabaab la wareegay al-shabaab baa haysta wadooyinka isku toogta waxa weeye عبسي واحد أبورا سياسيين كه ومتقنا كينيا واحد كله أدو كله فوق سواء تقنا واحد مقاش سياسي ويعرف فارح معلا تقنا عنده على تقنا واحد تقنا سياسيين بدن أو حلد بدن بدن أو متقنا أو دل كاس أو يسيا والمجالين بسواي وشان قارب بسواي مدير قارب بسواي هذا قارب صوت واحد بسواي فارح معلا عنده على فهو أدو بسواي وقتها كده حمركا دتك الصومالية قبل كود وحلوشان بدي إني يهين الشباب إلي يهيم مال أرغون نولان كريد إلي يهيم مال متقال عذرها يكي مادان لسيسكا قاعد شدو
marka dadka Soomaaliyeed ee inta wax haysta waxa la nool yihiin qabaa'ilada degan Nairobi magaalada Nairobi Masai baa lagu sheegay in leedahay magaalada wax dhaqaaleed haysta ninka ku kuyada iyo ninka la yiraahdo ma taqaana jalwada marka hadda ninka la filanayo Ray Odinga iyo ninka soo jeeda William Ruto waa laba nin oo nin xool dhaqatada ayaa taageersan balay waxa taageersan Masai-da Kalenjin-ga Soomaalida Boranta aduu ethnic sasar ninkana waxa taageersan ma taqaana ku kuyada niman kale oo Kamba la yiraahdo oo Costiga ah iyo jalwada Luuyada waa niman badan baa taageersan marka dhibaatada ugu badan waxa ka taaganta siyaasinta Soomaaliyeed oo deegaankoodu erbor malaha meel shidaal uu keediyo malaha dibadis ma jiro ciidamo ay si gaar ah u leeyihiin oo deegaankooda booliisa maxkamada awood leh ma jiro waxa meesha haysta oo maamula waa qoomiyadaha kale sida oo ciidamada Kenyaanka u badan marka inta fashil waa fashil Soomaaliya haysta taas ka keenaysa marka intooda Kenya joogta in Nairobi joogta inay ka baqaan in la boobo oo mid qaran siiba in doorasho laga reebo goboladaas oo la yahdo arshaaba jooga gaarisa diiwaangelin laga sameyn karo wajir laga sameyn karo madheer laga sameyn karo maxaa loo meel colaade laga cod laga bixin gabaka xildhibaanada saasi codadba ku yikara waa hagaag 10 seconds codob kale asaga naftigiisu muhiim ah oo aan isleeyahay in la soo weey mudan tahay aan ognahay madaxdi mucaaradka ahayd iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay kulmeen odayaashii dhaqanka reer Soomaaliland wixii lagu yaqaanay bay sameeyeen arrintii inay dimiyaan oo xaaladda hoos loo dhigo oo xasaradda la dimiyo ayay ka shaqeeyeen laga yaabaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan halkaas oo siyaasiyiinta aanu safgartaan doorasho la aado mid nabdoon Soomaaliya lagu yaqaanay sidii hore u dhici jirtay u dhacdo halkaan lagu kala soo dhigo marka kulankan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi wala kulan madaxda mucaaradka waxa la dejinayaa maadaama maalmihii ciidda ahaa lagu jiro xajkii la aadayo carafa la aadayo mataqaan ciid adxa ay tahay dadka islaamka quluubtoodii in la dejiyo muxuu ahaa siyaasadda maadaamihii ma bisha ay tahay bil khayr bilxaj ay tahay ka siyaasad ahaan hadday taa ku adkaystaan oo ay arrimaha siyaasadda dhammaystaan wixii waxaan kulmaynaa ciidda kadib aan kulmaynaa hadday ciidda kadib ay kulmaan oo ay u kulmaan sidii ay markii hore u dhammaysteen doorashooyinkii issaarnaa ee ha kuwii deegaanka iyo kuwii aqalka wakiilada oo ay ku ducaystaan in doorasho la aado oo Muuse aado oo mataqaana Cabdiraxmaan aado oo Faysal aado oo mataqaana sistemka muxuu ahaa uu rodana dib loo dhigo oo mataqaana hadda registration loo furo ee fursadooda la siiyo markii aqalada sharci dejintu ay ka dhammaato waa arrin fiican hadda waxaan rajaynayaa in fadliga mataqaana bisha xaj iyo fadliga mataqaana dadka islaamka iyo waqtiga adag ee lagu jiro abaaraha dhibaato abaar baa jirta dhibaato jirta in siyaasiyiintu ay kasoo dhawaan doonaan ilaa doorashada hadda qarash looma hayo marka hadday ku heshiiyaan in sanad dib loo dhigo sanad iyo bar waxa muhiim ah intaan 2014 la gaarin in doorasho la qabto waxa aad iyo aad baa maasantaan baa soo raab qolkii boqol ku maadcelinaya daawada yar idinkuna daawashidina way kaga maadcelinaya ra'yigiina iyo fikirkiina hoos ugu roodaaga iyo waliba mowduucyada jacayshiin turwaadiin soo socda inaanu fuudu darnaadiraya aad baa maasantaan baa soo raab markale daawada yar idinkuna waa idin maadcelinaya Soomaali diidaceed iftiina